عشان تاني على مدار هدادو سكوير كتد مرول بر كفكر ان اي فيتامين دي وحلو يقانو وجركا وكيري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سودو هذا ميلو بيتشوكتين شانل كده وانا ياسين وشانل كده دكتور صدام حسين مانتو حميدين وذا محا سبب كرا اما محا كوكينا يو ان وجركا فيتامين كلو يقانو فيتامين دي وكيرا دو اما فيتامين دي ديفيشنسي اني كوغدا على محاكو كيناي والله هكي لو ان شانل كسبسكرايب لايك اند شير كملوا بالشوفتين حدنا اوقد كلنا برنامجك اذا تستقانين فيتامين دي ان وحان كهلنا موستلي ان قرحده ايو ماركتي عانها ايو انت سي ان كبدا سيده لو يقانو كالشيوم كا مر ولبو وقفك او قرحده اما سان لايت كو هيلو اما يو في لايت كو هيلو جيركيس وحا كدعايا wixii gudaha ku jira vitamin D in uu isbedelo a lot of process badan oo maro markay ka dib uu vitamin D uu noqdo vitamin D badi waxa kala laga helaa calcium ka ama sida loo yaqaan caanaha ayaa laga helaa caanahani waxay badi ay contain gareeyaan ama ku jiro calcium ka wax loo yaqaan marka hadii uu marka vitamin kan uu jirka ku yiri yahay waa maxay calaamadaha isku arki kartid ama waxa loo yaqaan deficiency ga isku arki kartid mar waliba sheega koowaad aad isku arkiisid ama calaamada koowaad ama astaanta koowaad aad isku arkiisid hadii vitamin D uu ku yaraa waxa waa wax loo yaqaan recurrent infection waa maxay infection ka oo mar walba kugu soo laabto infection kani noocyo badan buu noqon karaa jirkaaga oo laciifnimo oo laciif noqdo oo infection ki sida oo kugu bato sad ogtihiin vitamin D jirkaaga waxa kale uu la dagaaltamaa ama uu kordhiyaa immune system ka waa maxay difaaca jirka ayuu kordhiyaa vitamin D ga sheyga labaad uu ka ilaalinayo vitamin D ga waxa waaye waxa loo yaqaano bone loss ka ama bone fracture ga ayuu ka ilaalinayaa gaar ahaan ilmaha markay soo korayaan ama qofka markuu uu da' uu noqdo waxaa ku dhacaysa in ay vitaminada vitamin D ga wax la yiraahdo ay ku yirihiin jirkiisa hadduu vitamin D gan uu jirkaaga uu ku yaraado waxaa dhacaysa qofka hadduu da' uu yahay wax la yiraahdo osteoporosis waxa lahay baa ku dhaca osteoporosis waxa waaye lafihii baa iska jajabaayo qofkii mar walba jabitaankiisii baa badanaayo gaar ahaan dumarka ayaa u badan dhibkan mid kale waxa waa ciyaalka markay yaryihiin ama caruurta markay yaryihiin mar walba waxaa fiican in loo kobciyo vitamin D ga vitamin D gani wuxuu ka saacideynayaa lafahooda in uu soo dhiso ilmaha hadduu vitamin D goodi uu hoos jiro waxaa ku dhacaya waxa la yiraahdo ricketska ricketsku waxa waa lagu qalocoga lugahooda eedil baa soo qalocmaayo shayga saddexaad aad kala kulmi kartid vitamin D ga hadduu jirkaaga uu ku yaraya waxa waaye daal joogta ah daalkani waxyaalo badan baa keeni kara laakiin waxa mar walba uu ku keenayo vitamin D ga ayaa ka mid ah haddii vitamin D gani uu jirkaagu ku yaryahay daalkana waad isku arkaysaa waxaa kale oo ka mid ah calaamadahani waxa loo yaqaano in aad maaragtay aad isku aragtid dhabar xanuun joogta ah dhabar xanuunka wuxuu la socdaa isagana sidoo kale bone losska ama bone painka wax loo yaqaano sheyga kale waxa waaye maskaxiyan in uu maaragtay maskaxdaadii a kind of depression ahaan inaad gashid maskax buuq maskaxdaadii aad isla buuqdid aad isla hadashid calaamadahani mar walba kuma koobna keliya vitamin D ga laakiin mar walba haddaad isku aragtid dhibkani ama calaamadahani shantan aan soo sheegay ka fikir in uu vitamin D gaaga uu hoos u jiro marka sidee aad ku kobcin kartaa vitamin D gani vitamin D gani hababka aad jirkaaga aad kor ugu soo qaadi kartid ama aad ku kobcin kartid waxaa waaye through supplements kan waxaa waaye sharooboyin oo looga tirgalay baa jirta oo vitamin sidoo kale vitamin D gan sida aad ku kobcin kartid ama jirkaaga aad kor ugu soo qaadi kartid vitamin D ga levelkiis waxaa waaye maaragtay waxaa jirta cunooyinka qaarkood laga helo cunooyinkan waxaa waaye caanaha cunooyinka maaragtay malayga ama kalluunka ukunta sidoo kale maaragtay waxaa kaloo laga helaa beerka intaasi in ka badan baa laga helaa mar walba isku day sidii aad vitamin D ga hadduu jirkaaga uu ku yaraado oo lagugu arko sidii aad kor ugu soo qaadi lahayd waxaa kaloo jiro supplementyaal badan oo maaragtay laga helo vitamin D ga vitamin D ga waa wuxuu jirkaaga mar walba u baahan yahay mar walbana iska taxadir oo iska cabir vitamin D ga levelkiisa
أصحابي وحن سو قارني قبل قبدي جنانت كبرنامج كفضلا ملو ذا جوكتي تشانل ككي لوين سبسكرايب لايك ان شيرك بلنت انه وا 10K وا 10 كون سبسكرايبرز كان اذا رجينا يا سيدا ايو نبتقليو.